وضد آت أهو بيسان واي إصلاح علي ديغان كبونكاي بونكاي أوكلي تضباطن إيشن تولو أيا لغا حكومة بقلال تولنا داد كودو ويدقين مركا داد يرباهن تولوين كاسنا ويهو بيسان هذا تولوين كتولوين كي وقويماهن أو تيل تيل كاها سيدي الشني بي أجوغان مركا تضباطن إيشن تولو already hub kooda ayay la yimaadeen bonkay ciidamo waxa jiray deegaankaasi kasoo jeeda oo iyaguna markaysay macni difaac ku jiray oo dhamaantood bonkay isugu yimaaday almost marka ciidan xoogan ayaa haadir ku ahaa saakay deegaanka bonkay readiness waxayna diyaar u ahaayeen wixii markaysay macni arsasho ah inay sameeyaan oo macni dabka ay galiyaan wixii waxaas ku sameeyay because dadku way isgaranayaan لكن تاسما اي سمدعين دوكتي او لو تاغن يهي اي اي دولدو كاكورتاكتاي مصلحات مغالبا بايدابا او دو دي سنة او اتاغن ديغان كاسي وقول بلا ايو افلا قبتاي لا دهي حالا يان شاقاي لكن دبالا قبتا مالي داد كاسي وحي كوتا شادين ان اي دغالمان حالا شان اي طبان تغن كاة ايا منك بورها كبا ايوغونا waxay yiraahdeen ama shabaab aan la dagaalano macnihi waa inaan u gurmanaa yaani baasha macnihi meel xun bay ku socotay anigu marka gacan saddexaad ah ku jirta markaan leeyahay yaani dadka siday dagaalka ugu degdegayaan ayaan dareemayaa nabadda macnihi sida loogu degdegayo iyo dagaalka soomaaliya dagaalka degdegiisa badan dadka dagaal degdeg nabaddiina culaysa ka saaran marka shaydaana nala jira sooma adduunyadana marka la isqabto dagaalka wuu dambeeyaa waa the last option nabadda horeysa marka hore annagoo qaxooti ah daldalow hadda aan joogno haddii wax yar macnihii nalaga dhibsado waxa leeyahay waa nala fariisanayaa ballanaa naloo qaban aan wada xaajoonno aan wada hadalno waa dadkii dalka lahaa oo markaysa hubaysan naga xoog badan marka somehow haddaan nahay annaga soomaali afrikaan gaar ahaan soomaali iska celiyaan naqaanaa xataa buraanburadeenna iyo suugaanteenna waxaa ku jira iska celinaayaa iska celi shacab bulsho rebellious nation aan nahay dad xamaska uu ku badan yahay dil qoorta ka gooy qabo iska celi waxaasaan naqaanaa u fiirso dhaqankeenna ku jira sidaas gabayadeenna reer reer laga adkaaday jabkiisa sheeganaya male annagaa sidaa yeelnay annagaa sidaa u burinay annagaa sidaa yeelnay annaga macnihi nabadda inaad ku dhiiratid guul waay ninkiina wuxuu yidhi rag wax walba waan ku dayay wilwaal miyuu ahaa laakiin yaa walaalow wax u dhaama waan waayay nin walaashiisa xataa waa saaruu yidhi laakiin walaalow nin wax yacnii walaalow wax ka fiican male marka nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed nabaddaa lagu tarmaa fanaankii muxuu yidhi geeriyooday jibuutiyaanka ah wuxuu yidhi macnihii nabadda waa lagu tarmaa turxaan ka jir baan ku yidhi balena lama toosiyee hataabanin baan ku yidhi for example ninkii hadda shalay zakariye baxay beertaanaan rabaa dalxiis haddii kale waa lagu dhimanaa yidhi dad ku dilay ku dhaawacmay maanta dadkaasi kumanaanka ah bilaa shaqada noqday werwerka iyo wehanka macnihi dad ku dhaawacmay cisbitaalo ay yaalaan beertiina ma haysto dadna waa ay ku dhinteen macnihi cuqdadna wuu beeray maamulkana shaquu geliyey maamulka maanta maxaa shaqoo ka baaqday ninkaa dhintay qoyskiisii macnihi wuu u baahnaa xoolihiisii adduunyadiisi u baahnaa inuu noolaado u baahnaa hadda ma fahmaysaa balaayuu taabtay marka waxaa lagu yidhi nabadda waa lagu tarmaa balaayadana waa lagu baaba'aa nabadda waa lagu tarmaa turxaan ka jir baan ku yidhi balana lama toosiye ha taabanin baan ku yidhi sidaas war balada ha isku taaban adiga balaayo ma rabtaa isbaareystaa waddada kuu taagan iska qaad marka yacni horta markaysa deegaanka bonkay xaalkiisu waa sidaas ama deegaankaasi ma intaasaa maya waxaa laga rabaa
سبينا جيني كلية لغا مرة بلافتا جرين وحالا جربا سيد الدين صور أوكالي إلا ضدك شاشة دي كفير سنعيان ومدح وينه هو ده سوما سيد الدين صور وقد جاي وإنو وقد جاي مركو مدح وين اللافتا جرين دي بدأ وكي مادو تركي إنو جوغان هاد الرجينية وطاقو مجالة بيدابو إساقو النصانين وإنو بونكاي آداء إساقو إيه وسيرة ديسي iy dawladdiisi waa in uu la kulmo dadka deegaanka gurigi iyo beerti dhibaatooyinka ka dhacday waa inuu tagaa hadii kale macnihi in bay qabayaan dadkaas waxay isweydiinayaan sababta diisoor loogu tagay anaga hal qof ku dhintay anagana dadna laga baabiyay na loogu iimaan waayay diisoor diyaarad loogu qaatay bay dhawana 8 km macnihi ay u jirto meesha madaxtooyada ay tahay muxuu loogu iimaan waayay dii la ilaahay gacan saddexaadna way ku jirtaa meesha marka meesha aan ka hadlay waa meel fog gacantaas saddexaad si loo baajiyo oo dan aan u haynin dadka deegaanka dan aan u haynin state-ka labadaba dan uma hayaan dantooday wataan siyaasiga si meesha ay uga baxdo in la daweeyo dawada la dhameystiro lafta gareen inuu sidaas sameeyo waan ugu baaqayna haduu yeelay haduu diidana it's up to him أما ديغانكا ديغانكاسي مرآن رياديني وربحين تيسي تدباتن إيشان تولو أرددو دو حي اتماد دا أو إحكا برطا بونكاي اسكول وين باكو يال تدباتن إيشان تولو أرددو دا ما يشاسي اسكول أسو آدان مستقبل كو حبرشدو دا عيل باكو يال وددك إيكا عبان عيلال قدار باكا بحضا و productive land ولا يقينا مهم إن يتعين غير بينه وما أنت أم وذا جورين ماشى سيدو كلامه هل قبيل يا أبداً وقبيل كبروفيسور تواري يبشار جابي يجو لكن ضد دجل إيه مرفلة إيه سومالي كلامنا ويكونوا لي قلب كاسسجانا ضد كنا نصورنه سيدو جغرافي قويه وارد البيرات laba daraale marka MCH ba ku yaalay waxa ku yaalay ee markayse macnihi goobo hay'adaha ay fangareeyaan waxa la sheegay in deegaanka gudoomiyaha degmada Baydhabo maadaama deegaanka Bonkaay degmada Baydhabo ay hoos timaada deegaanka Bonkaayna 75 tuulo ayaa kaliyi macnihi Bonkaay hoos timaada gudoomiyaha degmada Cabdullaahi Cali Watiin waxa la sheegay inuu cunqabtay in ku rogay sida la sheegay deegaanka Bonkaay I don't know why deegaanka waa deegaankiisi waa dadka cashuurta laga qaado mashaariicda inay helaan bay xaq u leeyihiin amniga ay qayb ka yihiin dawladda ay qayb ka yihiin gobolka ay wax kale yihiin dhulka dadka way ku soo dhaweeyeen I don't know why sawt markaysay macnihii cunqabtayn loo saari karo deegaankaasi ma shabaab ba kasoo gudbo maya deegaankaasi waxa la sheegay Baydhabo meelaha ugu amaanka badan waa hadana ugu safe-san Baydhabo oo dhan waa safe uu ku amaanan yahay madaxweynaha lafta gareen laakiin Bonkaay way ka sii safe-san tahay ba la yiri way ka amaan badan tahay Baydhabo Baydhabada caadiga dad is yaqaanaa degan معنيه قاعد توقع ليس كمجرو اسكا دبوري كمجرو معمول يكلا الضبين بيليهين ويهو بيسيهين ويهو بيسيهين مالكو بدولان معني ديغان كودانا ماركي سوي إلا شدان دولدنا وحاوي أمنيكي كلا شقيان قابك الدولد أمنيكي كلا شقيان وحالا إيش هاقي إن هال مالين استيت كان مدح وين اللفتة قرين انتو جوغو مالو البقر حيا كسو قلعي مقالة مالو البقر كإيمان عي waxaa la sheegay deegaanka Bonkaay hal maalin in qarax aan lagu la beegsanin ama aanu ka dhicin dhibaato uga imaanaysa yaani state laguma arkin one day Baydhabo gudaheeda qaraxyo fara badan way ka dhaceen marar fara badan sidaan u soo tabineyn laakiin Bonkaay hal qarax oo recording looma hayo marka amnigay ka shaqeynayaan yani Baydhabo dhanka waqooyi inay kaga beegantahay rajaynaya juqraafi ahaan
بينما دينعيده كله مرر لغا سو ويرر وي جرتا لكن ديغانكا بونكاي شبابنا كما سو غلين موريان كلا كما سو غلين حبط يقرح وغما ايمان عليه تاسنا وحا سببي با ليلي maamulka wanaagsan ee deegaankaasi ka jira maamul adag oo wanaagsan ba meesha ka jira la yiri qof aan iyaga ahayn oo qori wata duu yimaado ma dhaxmari karo he can't wa very strength bonkai sida la ii sheegay yaani ciidan bay leeyihiin hub bay leeyihiin dad isku tashaday waaye yaani dhibaato in ay baydhabo u timaadana way ka dagaalamaan iyagana dhibaato in ay u timaado way diidayaan dawladana ma daandaansadaan qof macnihii argagixisaana ma soo dhexmari karo yacni dhankooda dhib ugama imaadaa la yidhi baydhabo annaga baaritaan markaan samaynay marka mar haddii sidaasi ammaanka ay uga shaqeeyaan dadkaasi waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo productivena way yihiin badarkiibay soo saaraan yaayay soo saaraan galleyay soo saaraan digir bay soo saaraan yacnii dadkii la rabay in la maalgeliyo waay noloshii magaaladay soo saaraan laakiin cunaqabatayn in lagu qabto ma fahmi karaa aniga